iyadoo dhawaan ay ahayd markii mudane aadan faarax ibraahim loo magacaabay guddoomiyaha golaha federation-ka dalka ethiopia noqonayaana xubinkii ugu sarreeyey ee ay soomaalidu ka qabato dalkan ethiopia aadan faarax ayaa ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka soomaalida kana tirsan guddiga fulinta ee xisbiga talada dalka haya ee barwaaqo waxaana maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha garaadwiilwaal ee magaalada jigjiga guddoomiyaha golaha federation-ka dalka ethiopia aadan faarax ibraahim oo uu wehelinayo madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mustafe maxamuud cumar waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay golaha wasiirada deegaanka soomaalida dhallinyaro odayaasha iyo aqoon-yahanka deegaanka soomaalida waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay madaxweynaha deegaanka soomaalida mustafe maxamuud cumar oo hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey bulshada deegaanka uguna hambalyeeyey xubinka miisaanka leh ay ay soomaalidu markii ugu horreysay abid ka helaan dowladda federaalka ethiopia intii meesha aan joognay aadsaba sidaad ka warhaysaanba isbedeladii ka dhacay dalka awgood waxaa soo baxday fursad in la buuxiyo aqayeenka golaha federation-ka ee qaranka oo ah mansab sare oo heer qarana kadibna markii waxa la isla egeegay waxaa la go-aansaday in mudane aadan faarax ibraahim oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii deegaanku uu leeyahay karti iyo aqoon uu meeshaas iyo firfircoon iyo maaratay uu ku sii wadi karo taasoo xilkeeda uu todobaadka dambe laga bilaabo la wareegi doono waxaan aad iyo aad ugu hambalinayaa shacabka deegaanka soomaaliyeed miisaanka culus ee noo soo kordhay heer federaal iyadoo sidaad la socotaan hadda wasiirka maaliyadda uu deegaanka soomaalida ka soo jeedo wasiirka haweenka deegaanka soomaalida afhayeenka federationku waa deegaanka soomaalida marka awalba waan lahayn wasiir laakiin hay-ado ama institutiono ama wasaarado ama muxuu xafiiso awooddaas leh oo ballaaran deegaanka soomaalidu hadda ka horkamida jirin dalka waxaa kale oo meesha ku jirta iyaduna in matalaadda guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga p p-na uu meesha yaallo marka runtii taas waxay caddayn u tahay in sanad iyo barkii labadii ujeedada ugu waaweynaa xukuumaddani ay lahayd waan fulinaynaa mabda ahaan waxay ahayd ta koowaad in ismaamul dhaba deegaanka soomaalida laga hirgeliyo oo shacabka soomaaliya iyaga ismaamulaan ta labaadna in kaalintii aan ku lahayn iyo codkii aan ku lahayn heer federaal inaan helo waxaa muuqata markaa in muddadaa sanad iyo sagaalka bilood ku dhawaadka si weyn looga magadheliyey inaan xaqiina ku helo siyaasadda dalka inaan ka helo mar kale hambali ayaan leeyahay shacabka deegaanka soomaalida waad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu dambeynna waa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha federation-ka dalka ethiopia mudane aadan faarax sida lada ogsoon yahay isbeddelkii kadib kaalinta ka soomaali ahaan aynu ku leenahay siyaasadda dalku waqtiba waqtiga ka dambeeya way sii kordhaysay siduu madaxweynuhu sheegay boosas muhiima oo hadda ka hor aynu ka soomaali ahaan soo marin baa hadda aynu hayna anigu ha noqdo mas-uulkii koowaad ee soomaaliya booskan oo kale loo dhiibo balse arrintaasi ma ahayn mid ku timid dadaal aan shaksiyan sameeyey balse waxay ku timid halgankii shacabka soomaaliyeed isku duubnidii hogaaminta deegaanka iyo guud ahaan isbeddelka ka dhacay dalka oo fursadii noo siiyey inaynu si mugle uga qayb qaadanno siyaasadda dalka inkastoon waqti xaadirkan boosas muhiim ahayno balse marka la fiiriyo baaxadda qaab dhismeedka federaalka weli fari kama qodna waxaa jira wakaalado iyo wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee federaalka inaan shaqaalo badan ku lahayn agaasinno badan ku lahayn maareeyayaal badan ku lahayn kolkaa mustaqbalka waxaa laynaga rabaa inaynu u diyaar garowno sidii aynu u heli lahayn saamiga siyaasadeed aynu ku leenahay dalka xubnaha fursadda u helay inay boosas muhiima ka qabtaan dowladda federaalka anigu ka midka ahayna waxaa laga rabaa kow inaynu sidii la rabay u gudanno xilli waajibaadkeenna oo sumcad wanaagsan usoo hoyna dalkeenna gabagabadiina waftigaasi ayaa u sii jeestay madaxtooyada deegaanka soomaalida halkaasi oo ay ka sameeyeen dhirbeeris afafka hore ee madaxtooyada sidaam cabdixarago wararka telefishinka star jigjiga